xise xanuun badan oo ka dhacday dalkaasi maraykanka wiil soomaaliyeed oo lagu magacaabo cali dirir ayaa dilay saaxiibadiisii ama jacaylkiisii aasiyo kadibna asiga ayaa is dilay faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo wiil soomaali ah habiinimadii khamiista ka geystay dalkaasi maraykanka dhacdadaani oo si gaar ah uga dhacday magaalada kolombos ee gobolka ohayo ayaa timid kadib markii wiil soomaali ah uu dilay gabar kale oo soomaali ah oo uu xiriir ka dhexeeyey kadibna uu isaga isdilay sida ay shaaciyeen saraakiisha booliiska ee magaaladaasi ninka dilka geystay ayaa waxaa magiciisa lagu sheegay cali dirir wuxuuna ahaa saddex iyo labaatan sanno jir halka gebadha lagu magacaabi jiray allah u naxariistee aasiyo muuse oo iyana ahayd laba iyo labaatan sana jir jacayl xooggan ayaa ka dhexeeyey malaha waa uu maseeray kadib xabad ayuu ku dhuftay waa ay dhimatay kadib asigii ayaa istoogtay kadibna waa u dhintay booliiska oo soo saaray warbixin la xidhiirta falkaasi ayaa sheegay in cali dirir uu xabad ku dhuftay aasiya muuse kadibna uu isaga si toosa isku toogtay waxaana markii hore soo gaaray dhaawac culus balse gebadha ayaa geeriyootay intii loo waday isbitaalka ka dibna wiilka ayaa isna saacado badan kadib ka dambeeyey geerida ama dhintay isagoo ku dhintay isbitaalkii la geeyey sidoo kale booliiska oo meydad ka hayey muddo dheer ayaa haatan u fasaxay ehelada si loo aaso gebadha iyo wiilka isla markaasina la sheegay inuu xiriir jacayl ka dhexeeyey wararka ayaa intaasi ku daraya in cali dirir iyo aasiya muuse uu xiriir dheer ka dhexeeyey balse uu ka shakiyey kadibna uu sidaasi ku kaarajiyey aasiya ehlada ayaa sidoo kale sheegay in labadooda ay ku ballansanaayeen guur lix bilood kadib balse uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo ugu dambayntii sababtay in halkaasi ay labadooda ku geeriyoodaan si kastaba falkaani ayaa waxaa si weyn uga naxay bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada colombos ee gobolka ohyo waxaana sidoo kale ka dhashay hadalhayn aad u fara badan baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayay kadib arrintaani dad badan ayaa ka naxay si kastaba ha ahaatee wiilkaani ayaa la yidhi waa uu ka shakiyey kadibna gebadhii ayuu u tagay xabad ayuu ku dhuftay hase ahaatee markii uu arkay gabadhaasi in uu xabadda ku dhuftay ayaa asigana uu istoogtay sidaas ayuuna ku dhintay labadooda iminka waa ay dhinteen eheladii ayaa lagu wareejinayaa waana la aasayaa si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa ku macneeyey in uu hinaas xooggan la kulmay wiilkaasi hase ahaatee lama xaqiijin karo laakiin waxaan leenahay allaha u naxariisto labadaas dhallinyarada soomaaliyeed